muujin lahaa kolay maalintan gabay joogay waxa laga joogay maalintii gabinay aada buu ballanqaadyo badan inuu gacan qabasho sameeyo oo loogu ballanqaaday. Marka ugu horeysa waxa ay ag fadhiya guddoomiyihii degmadan guryagsamo oo aan jeclahay isna inuu garab iga siin doono. maantiinba salaamu calaykum. Hadalka intii badnayd waa la yidhi, wax yarun baaba halay waxqabadkii iyo haddii wasaaradda tacliinta tahay iyo haddii hay-adaha tahay iyo haddii degmada tahayba hadalkiiba waa la dhammaystiray baad mooda. Waxaan leeyahay halkan Xuseen iga taabtay oo dambuun baan ka hadlayaa, anaa haray looma hadlay, hadal haray baa loo hadla. Waxqabadka Xuseen in wax labada qabtaa way wanaagsan tahay, hadday inaga tahay iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadweynaheena tahayba. Sidaad ogtahay dadweynaheena waxaan laynagu caawiyay inuu soo uruus yahay, dadkeennu aada kuma fahamsana, waan aynu ururin karna haddaynu isku dayno. Balse wasaarad ahaan idinku wasaaradda tacliinta tihiin, anana wasaaradda arrimaha gudaha aanu nahay, dowlad hoose ahaan markaad gooni loo soo bixinayso waxba kama qabno wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda tacliinta hadday isla kaashadaan aynu wixii aynu dabooli karno daboolo. Waan aynu ugu habboon tahay inaynu halkaa aada ka hadasha aynu wax ka qabanno. Sidaa ay uu sheegay Cabdi, dhibaatada iskuulkan haysatay anigana way ahayd saxafiiska agtaada. Waxaa lay leeyahay mar walba dadkan meeshii yaa la wareegay, waa maxay dadkan lagu xaday, halkan kaaga soo baxa, halkaas soo noqonaya. War wasaarad baa meesha leh, ama dumar waxaa ugu dhigayso, ama rag waxaa ugu dhigayso, ama cilmi kale waxaa lagu barayo. Meeshan waxbarasho waxbarashaaba leh waxay nafuseeyaba maaha. Intaad hadlayseen in leeg baan anaguna hadlayn. Waxay soo wakay ciddii gacanta u qaaday dhismaha dibuduska ah, annaga dowlad hoose ahaan inay nala kaashato diyaar baanu ahay. Dhismahan asalkiisa dowladda hoose berigii hore dhisay, waxbarashadaana loogu talagalay. Okay, annagu dowlad hoose ahaan haddii keerna weydiin lahayd wax badan baanu u qaban lahay, deyrkaa wax baanu kala qaban lahay. Annagu dhagaxa iyo ciidda sheewasha kirugada waxaasoona annaga bixin lahay. Way gaadiid bay leedahay dowladda hoose, gaadiidkaasaanu ku deeqi lahay, wax badan soo qaadi lahaa, oo imika iyada lacag laga qaaday. Imikana waa wax inoo harsan, annagu wixii qaybna lagu qaybiyo dowlad hoose ahaan iyadoon maayalka joogin anaga ballan qaada. Waxaana loo baahan yahay wasaarad kastoo dowladda ah, dadweynaheena wixii wax la qaba waxqabada ama wax dhismaa inaynu inagu iska xirtaano. Haddii hay-adi wax ina siiso waxa inaynu ku eegna maaha inaynu wax ku kordhinaa loo baahan yahay, waynu kordhisan karnaa. Istamarka nuurad baynu hayna, ciid baynu hayna, dhagixii baynu hayna, waxa la bixiya waa in sibira soo maha. Sancadii dee inagaa maqaan inagu inagaa isagran ina horta inagu yeenaa isagran. Marka aynu inta gacanteennu taqaan ama ciidda dhulkeenna taalla aynu wax ku qabsanno inta la soo iibinaya hay-adaha ku codsanno. Awood kastana haddaynu nahay dowladda, marka la sheegayo dowladdu waa dadweynaha, dowladdu waa qofka wax fahma ee wax qabanaya. Dowladduna waa inagoo isku darnow, war adiguna dhismaha qabo oo wastaadkiibaa seedhis, waradan nuuradan mari, ana ciiddaan soo qaada gaarigii baan wataay, war kuwiina masharafada haystaan ku tuura. Waa inta waxqabsigu waa inta, waxbarashadu cid walba waa udan, caafimaadku cid walba waa udan, wasaaradda nabadgelyo ee arrimaha gudaha cid walba, mid walba saasay loogu baahan. Haddaba isku tiirsanaan baa loo baahanya. Waxaa se yar moodaa qolada wasaaraduhu inay wasaaraduhu dhan la yar leexanayaan maamulkiiyo, halka aynu ka qaldanay ay tahay wasaaraduhu isku tiirsanaan ha keenay agaasimayaasha hadday tii wasiirada hadday tii, waayo hoggaankii dadka ayaga ah. Markaa isku tiirsanaantii iyo urursanaanta keentaan wax walba waa la helay. Hay-aduhuna sidan ay wax u qabanayaan ha ka bedelin ban oon laha. Majal halkan keer baa dibuliskeeda samaysay, barbaa qabyaa haba laga yaaba inay lacag u hay, dee inay inta aanay bilaabin tala keentaabe inay wax la weydiisaabe wasaaradda tacliinta inay wax weydiiso,
dowladda hoose magaalada inay wax weydiiso, degmada inay wax weydiiso, seynu wax nidha annagu waxaasaanu haynaa muxuun baanu kordhin lahay. Aje doonta iyadu hasiiso kontaraadka, iyadu gacanteeda ha ku dhisayso, iyo wax badanoo maanta iskuulkan ka dhiman ayaan dhinaaday. Muxuun baanu soo helnaa? Ma hay-ad soo hel kuraasiya miisaana annagu samaynaya wax badan baa la helna. Miisaan iyo kuraasi baanu uu baala keenay marka iskuulkiina ma furno. Haddaan mooday inay kuraasi laada, de kuwa faarax umarna loo soo qaadan mahayne, 200 kursi weyaan waan dhigida inta furitaanka iskuulka ay ka gaabayso. Ma fahmo si wax loogu sii qabto. Anugu waqtiyaan maalin walba kawdii baxa laba cisho una geelaba iskuul halkaas. Marka de wada socod wuxuun buu kordhiyaa. Waxaan leeyahay ama hay-ada noqoto ama wasaaradaheena ha noqotay aan wada socono iskuulkana. Wax badan baa ka dhimane aynu sidaynu u dhammaystirayno dhaqso ugu tashano, laakiin yuu inaga noqonin tacabqasaar. Idinkoo dhisay oo aada u qurxiyey waxa yaree dhiman yuu u dhimanin waxbarashadii lagu baran lahaa iyo dhismihiisa oo miisaantan halis ay ugu jirta. De waashman baa lagaga tegaya, baahida dalka taalana waa ogtii waashman. De halkaa inu ku gamo intoo la tirsooy magu khasaaro labaad iyo inagu dheel muxuu inoogu dhacaya waa geel iyo deel. Horta deelka seynu u dhammaystiri lahay aynu falowga qabanno.